maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 10-aad 2020 annagoo ah guddigii maayarka u magacaabay asteynta dhulka danta guud ee degmada garoowe ahna xildhibaano golaha deegaanka ah oo guddiga joogtada ka mid ah waxaanu la kulannay dadweynihii maaragtay reer garoowe qayb ka mid ah oo dhulkii lasoo asteeyey oo u dhexeeyey magaalada garoowe iyo wadada buuraha naase hablood dhulkaas oo aan awal usoo qorsheynay dhulka koowaad inaan ka dhigno dhulka maaragtay danta guud laga jarayo sida la og yahay magaalo markay fidayso hadee xaafad walba waxay u baahan tahay dan guud dhulkiina wuxuu ku jiraa dadka gacantiisa mar haddii dantii guud dhulkii maaragtay qayb walba oo magaalada ka mid ah ay u baahan tahay maamulka degmada iyo golaha deegaanku waxay go-aansadeen in dadweynaha laga jaro dhulka ay haystaan dantii guud si ayan u dhismin magaalo dhan ama xaafado dhan oo aan dantii guud lahayn hadhowna maaratay arintaas dhibaato u noqon arintaas maaragtay baanu go-aan ka gaaray guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka iyadii baana maaratay fulinteedii maaratay maayarka guddiga uu magacaabay iyo injineeradii maaratay shaqadaas lahaa oo aba horey gacanta ugu hayay degmada maaragtay baa maanta waxay la shireen dadweyne ka mid ah dadweynaha reer garoowe qeybtii dhulkii la qorsheeyey ee naasaha hablood iyo magaalada u dhexeeyey baanu maanta la shiray shirka iyagana wuxuu u dhacay si aad iyo aada u qurux badan arrintaasna waa isla qaadanay dadweynihiina waa aqbaleen annaguna maaragtay aad baan ugu faraxsannahay maaratay waana maaratay sida dadweynaheen maaratay usoo dhoweeyeen arrintaasna si weyn baan ugu qanacsannahay haddii alla idmona shaqadaas waxay bilaabanaysaa sabtida maanta ah oo bisha 3 tahay bisha 10-aad 2020-ka sabtideeda kale oo soo socota dadweynahana waxaan ogeysiinayaa dhulkaas leh dhulkaas waa sidaan hore u sheegnay waa dhulka wadada 30-ka ah bari ka ah wadadaas oo ah wadada ay maaratay dhisi doonto amal dhulka bari ka ah galbeedna ka ah wadada bari ka madhah iskuulka sheekh axmed daahir barina galbeedna ka ah sidoo kale hoolka warsame garweyne wadada maaragtay dhulka galbeed ka ah dhinaca kalena xuduudkiisu yahay wadada dhinaca waqooyina xuduudkiisu yahay rayaan wadada rayaan ku xigta oo ka madha dhinaca magaalada dhulka koonfur ka ah wadada kale oo koonfureedna waxa weeye wadada riiga biyaha ee xaaji cartan meesha uu degan yahay dhulka wadada xaajiga waqooyi ka madha dhulka waqooyi kasii ah dhulkaas 4 wado leh dhexdooda dadka leh waxaan maaragtay mar labaad qeybtii aan maanta joogin ku wargelinaynaa in sabtida soo socota sabtideeda kale ah in dhulka la tegi doono shaqadiina laga bilaabi doono haddii alla idmo dadweynaha kale oo reer garoowena waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa cid walba oo dhul haysata dhulka danta guuda waa laga jari doonaa dhulka danta guuda ahna xaafad waliba iyada ilaashan doonta iyadaan guddi ka samayn doonaa qofkii baxshay baa kontarooli doona waxaan dantii guud ahaynaa ma jido cid u isticmaali kadha xeer golaha deegaanku ansixiyana waa laga soo saari doonaa maaragtay oo maaratay maayarku saxiixa haddii aan la idmo arrintaasna waa sidaa taasina waxay maaragtay horumarka magaalada ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa mana jiri doonto in magaalada koonaheeda iyo koonaheeda kale hal suuq maaratay laga soo aado waa dhibaato weyn oo magaaladaanu qabto waana arrimaha maaragtay inaan maaragtay ka takhalusno aan rabno magaaladu horumarka ay samaynaysana aada baan ugu faraxsannahay bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa jacfar cabdicawil waxaa ka mid ahay dadweynaha maanta u yeertay dowladda hoose ee garoowe waxaa aada ugu faraxsanahay nidaamka cusub ee ay keentay walow ay kasoo daahday laakiin maantay ay la bilaabatay in area walba ama halkii kilomitrba ay u samayso meel danta guud sida xarumihii caafimaadka xarumihii waxbarashada xarumihii suuqii goobihii dadweynaha meelihii stationkii dowlad ciidanku ay lahaayeen
in la helo dhul danta guud ee dawladdu leedahay iyadoo oo ay mas'uuliyadeeda gacanta ku maamulayso si bulshada meeshaas ay maamul dejin gaar isku sameeyaan una yeeshaan adeeg walba oo dhameystiran oo dawladnimada looga baahiyay. Aad baan ugu qanacsanay inaan yacni fikradda inoo soo bandhigeen aan u yeelno tanaasul weynana ugu muujino si fiicanna ugu soo dhaweyno inaan kala qayb qaadano nidaamka ay rabaan inay degmada u horumariyaan. Marka diyaar mutiin inaad dhulkiina ka bixisaan qaybdan guuda? Diyaar waa unahay inaan wixii danta guuda aan qayb ka bixino maadaama aan helayno arrimihii bulshada aad baan ugu qanacsanahay. Wax weyna ma ahano qofkii 20-20 laboos ah in laga jaro 2 kilomitir keliya wax qofka weyn wax dhib ah ku ma ahan, laakiin asaga ay faa'iido u tahayo maadaama uu ka helayo wax walbo adeegii bulshada ka mid ah.